madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay kulan lagu soo dhabeynayay oo ka dhacay magaalada baydhabo xarunta gobolka bay ayaa sheegay in wax abaabul ah uusan ka socon dhinaca dowladda federaalk soomaaliya kaasi oo ka dhan ah madaxda maamulka koonfur galbeed. madaxweyne xasan sheekh ayaa sheegay in dhibaato aysan ugu imaan doonin dhinaca dowladda isla markaasna xaliyaan wax walba oo dhexdooda ah ee caqabad ku ah amniga iyo kala dambeynta maamulka koonfur galbeed, waxa uuna intaasi raaciyay in loo midoobo ka gudbidda dhibaatooyinka xilligan ka jira maamulkaasi. waxaan rabaa dadka koonfur galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aad xilka u dhiibateen ood adiga aad wakiilateenaa idinka jiro. shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. bas waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinnana inaad sidaasoo kale aad ka dhigtaan. haddii alla yidhi qulubta inaad isu furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aad wax ka qabataan, ka bacdi aad ka soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. laakiin nin asagaba gurigiisi ku rafaadsan mid soomaaliyeed waxba kama geliyo. war dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta degaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, soomaali inteeda kalena wax u qabta. awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degan tihiin. laakiin shuruudda ku xiran waa saas, heshiis reer koonfur galbeed oo heshiis soomaali heshiis muxuu ahay waxay ka yihiin qayb weyn ka yihiin kana noqon kara haddii alla yidhaah. hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli madaxda ugu sarsareysa koonfur galbeed soomaaliya si ay u garab taagnaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana tir dhowr joor ah ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrimaha mucaaradka Soomaaliya. Degree Somali Warbaahin City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.